السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو عن او وناكسان دا وديال ميل كستون نغد دا ونايسان كسو دوا دا واركا كالسان تي في او سيطو سيدين كغي مانايا استوديها مقالة دا لندن واركنا واحد لسو عسيد دونا عليكم محمد عبد السلاة دا قوضا بداتكم مغلد دونتان واركنا واحا كمن نغد دونا الله نحرستي داد ادو فرابدان ايا واحا ايكو غيريو دين مسجد كويا لغودان كنيوسلان هالكاسي او حلقي سلاة دا جمعادا اوتاقنا ايان ويرر لغو قادي waxaana ugu yaraan lagu soo waramayaa in halkaas ay ku geeriyoodeen 49 qof maamulka Jubaland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si wada jir ah waxay u sheegeen in la xaliyay khilaafkii soo kala dhaxgalay in muddo aan taagnaa ay u dhaxeeyay xukuumadda iyo maamulka Jubaland dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay gacan weyn ka heli doonto dhinaca waddanka Britain si loo sugo amniga dalka Soomaaliya gaadiidleyda ka howlgasha gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen in ay shaqo joojin ku dhaqaaqeen kadib markii la sheegay in lacag aad u fara badan ay ku soo rogeen maamulka Hirshabeelle maamulka degmada Mataban ee gobolka Hiiraan waxa ay codsadeen in gaadiidleydu ay gacan ka geysato dhismaha buundo laga dhisayo magaaladaasi dhinaca gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya isku soo bax ballaaran oo ay dhigeen haween iyo dad kale oo aqoonyahan ah ayaa waxa ay ku dalbadeen in laga wada shaqeeyo nabad lagana hortago wax kasta oo dhibaato keenaya amniga magaalada London masaajidada ku yaala ayaa si weyn loo adkeeyay waxana la geeyay ciidamo aad u fara badan oo ilaaliya kadib weerarkii ka dhacay masjidka ku yaala waddankaasi New Zealand qodobadaas iyo qodob kale ayaad ku maqli doontaan warkeena balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah Kalkal Specialist Hospital dumarkii xanuun qaba dhalmada oo ay xayiran tahay ninka xididdiisii taranka qaadi xiran yahay cudurkii xannibay baan hal degdeg u hayaa Allah cudurkan anigu way xayirayo muddo dheer awlaadiyiga xiray dhaqtar xalin kara xanuunkan Xasan oo bal ii sheeg xagee baan ka helayaa Kalkal Specialist Hospital isbitaalku qalinka wuxuu ku filin doonaa hab laser ah hadaba 3 daqiiqo gudahood hal ugu qalo kuna soco isbitaalku wuxuu kala ku hayaa shaybar casri ah farmashi daawo taysan inta waxa kula diyaar ah Kalkal Specialist Hospital Horugaar isbitaalka waxa uu ku yaalaa isgooska Banaadir wadada aad digfeer waxaana dhanka waqooyi kaga dhiganyaa masjidka Cabdullaahi Ciise kala xariir eber 6673361 eber 69 eber 4545 Kalkal Specialist Hospital laba masjid oo ku yaala waddanka New Zealand ayaa lagu soo waramayaa in weerar lagu qaaday xilligii la tukanayay salaada Jimcaha waxana weerarkaasi ilaa iyo hadda si faahfaahsan aan looga hadlin oo ku aadan cidda fulisay balse waxaa la sheegay in la rumaysan yahay in weerarkaasi uu fuliyay nin si aad ah uga soo horjeeda dadka soo galootiga ah sida warbaahinta waddankaasi qaar ka mid ah ay baahiyeen weerarkan ayaa waxaa ku geeriyooday ugu yaraan inta warbaahinta iyo waliba booliska waddankaasi ay xaqiijiyeen 49 qof 20 qof in ka badan la dhaawacay ayaa ka soo gaaray oo qaar ka mid ah ay halis yihiin sida ay wararku sheegayaan weerarkan ayaa waxaa ka mid ah dadka ku geeriyooday dad Soomaaliyeed balse tiradooda rasmiga ah ilaa iyo hadda lama hayo balse baraha bulshada ayaa waxaa la soo dhigay qaar ka mid ah muqaalada dadkaasi Soomaaliyeed oo la sheegay in ugu yaraan halkaasi ay ku geeriyoodeen 3 qof dhaawacuna inta uu ka badan yahay dhimashaduna inta ka sii badan karto waxaa jira gurmadyo kala duwan oo loo fidinayay xilliyadii dhibaatadan aadka u xoogan ay dhacday balse waxaa la yaab noqotay in ninkan weerarka fuliyay uu ugu yaraan 17 daqiiqo ka maqnaa goobta markii uu weerarka ugu horeeyay qaaday kadibna uu dib ugu soo laabtay isagoo halkaasii ka sii wada weerarkaasi waxaana lagu dhaliilay kooxaha dhinaca booliska iyo waliba kuwa gurmadka degdega ah in ay ka gaabiyeen in xilligii loo baahnaa ay halkaasi gaaraan weerarkan oo ah mid argagixiso ayaa waxaa aad u cambaareeyay madax aad u fara badan oo ka mid ah madaxda caalamka waxaana ugu horeeyay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ku tilmaamay arintan in ay muujinayso naciibka sii siyaadaya iyo cusirnimada lagu hayo dadka muslimiinta ah maamulkii Jubaland iyo xukuumadda uu hoggaamiyay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa si wada jir ah waxay u sheegeen in la xaliyay khilaafkii ka dhaxeeyay maamulkaas iyo xukuumadda warbixinta warkaasi waxay noo sii faahfaahinayaa wariyaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen
waxa xalay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada hoose ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre loogu sameeyay xaflad soo gootin ahayd xilli maalmihii la soo dhaafay uu joogay magaalada Kismaayo xafladda soo gootinta ayaa waxa jiray qudbada halkaas ay ka jeediyeen mas'uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay dadkii halkaas ka hadlay waxa ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxana madaxweynaha Jubaland uu sheegay in hadda xal waara laga gaaray khilaafaadka u dhaxeeyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubaland isaguna tilmaami inta harsan in lagu xalin doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa jiray madmadow inta badan la sheegay hadda waxbarasho laga hadlay amni baa laga hadlay wax badan oo dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyadu ay tirsanayaan waxaan u maleynayaa saxafis guud baa wuxuu ka dhacay garow oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu war hal saxafiyo oo aan tashano oo gacan geel jira kor looma maydho hoos aan u maydho waa eray saxabayahay tii bay qayb ka tahay gacmiyo hoos loo maydhay ka mid ahayd safarka ra'iisul wasaaraha uu ku yimid halkan iyo wasiiradii ugu muhiimsanaa walow waxaan idiin sheegayaa inta la socota inta badan annagaa dalbanoonay wasaaraddan waxba nagala jira taana waxba nagala jira ha yimaadeen waxaana rajaynayaa iyagana aan isla garanay waayo dadku wax badan bay wax isweydiinayaan tona madaxweynuhu muxuu idiin sheegi doonaa wixii aan nimanka ka tabanayna ma dhammaatay hadda suldaanku wuxuu yidhi walba waxaas hal libaa xarkiisa ma godlato nimanka dee aarkii baa ka dambeeya waxay noqonaysaa in madaxweynaha meeshiisi loogu tago isaga aan wada hadalka dhabtaana isla gaadhno wixii heshiisana aan soo qaadana haddii la haynaa laakiin mabdi'iyan waftiga yimid ee ra'iisul wasaaraha waan isla qaadanay qodob kasta oo cabasho ay ka jirtay ama waxa la iska weydiinayay mid walba sidiisaan isula meel dhignay waanan ku heshiinay waxaanse isla qaadanay inaan safar dhow madaxweynaha inuu yimaado iyo in loo tago inay ka fiican tahay in isaga loo tago marka hore dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa isaguna waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la dhameeyo khilaafka u dhexeeya maamulka Jubaland iyo dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxana uu tilmaamay in hadda tabashooyin ka jiray la xalliyay islamarkaana inta harsan uu wax ka dhameystirayo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii aan joognay halkan waxaa noo suurto gashay inaan aniga iyo madaxweynuhu yeelano wadahadal dheer aniga iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo isaga aniga isaga iyo taliyaasha ciidamada ay la socday aniga isaga iyo qayb ka tirsan golihiisa wasiirada iyo golahayga wasiirada waxaan ka wada hadlaynay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka sida uu sheegay madaxweyne Axmed ama aad ka daranteen hadalkiisa malaha hore waa u taqaaneene waa daranteen inay wax hagaageen sida uu sheegay inta dhimanna waa dhammaystiraynaa xamarna wuu noogu imaan doonaa laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego markii hore oo aan imid Kismaayo iyo markii haddaba aniga iyo waftigayga waxaa naloo soo dhoweeyey si diiran sharmaake maxamuud xuseen kalasan tv muqdisho dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dowladda britain ayaa si wada jir ah waxa ay u wadaan qorshe la doonayo in looga shaqeeyo amniga dalka soomaaliya waxaana dowladda britain ay ku howlan tahay sidii gacan dowladda federaalka ee soomaaliya uga sii lahayd xasilinta amniga dalka soomaaliya warbixinta warkaana waxay noo faahfaahinaysaa wariyaheena nasteexa cabdulqaadir wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka soomaaliya danjira axmed ciise cawad ayaa ku qaabilay magaalada muqdisho safiirka cusub ee boqortooyada midowda u qaabilsan jamhuuriyadda federaalka soomaaliya danjira axmed cawad waxa uu soo dhaweeyay danjiraha isagoo ugu hambalyeeyay kalsoonida boqortooyada ee qaaliga ee uu ku helay in xilkani loo magacaabo wasiirku wuxuu kala hadlay safiirka dhowr arrimood isagoo carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in hore loo sii wado lana xoojiyo xiriirka taariikhiga ee labada dal ee dhinacyo kala duwan leh si gaara arrimaha amniga iyo dana wadaaga istaraatiijiyadeed wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay ku guuleysatay in wax badan ay ka qabato caqabado ka jira arrimaha dibadda nasteex cabdulqaadir xasan tv ga caalamiga kalsan magaalada muqdisho gudoomiyaha xisbiga u ciid Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka digay in qabyaaladda sii baahaysa ee ka jirta Soomaaliland ay saameyn ku yeelan karto horusocodka Soomaaliland warbixinta warkaana waxay noo faahfaahinayaa wariyaheena Soomaali Cabdi Karinle Injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCI ayaa waxa uu ka hadlay dhibka ay umadda u leedahay afada qabyaaladdu
taasi oo sheegay inay Soomaaliland ku soo badanayso marba marka ka sii dambeysa isla maraantaana taasi beddelkeedu noqon karo inay Soomaaliland jiritaankeeda ay dib ku noqoto qabyaalado gudoomiye oo hadalkani ka sheegay goor uu ku sugnaa madal tababar loogu soo xidhayay arday baratay hoggaaminta bulshada oo in muddaba uga socday magaalada Hargeysa tababarkaasi Soomaalina haddana qabyaalada iska tihin haddana qabyaalada iska tihin haddana tuugada iska tihin that we born as thieves qof kasta meesha uu xadaya qof kasta bal waa kale waa kan waa wuxuu u hayaa xil waa meeyarkii waa meeyar kuxinkii way ka soo bixday shaqadooda qabiil baa lagu daafacayaa sheekadan siyoora wali kaalay maa maqasheen meeyar gaagaysa no dhinaca kale Faysal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayuu ceed isagoo hadalkiisa uu sii wataaya waxa uu sidoo kale ka hadlay mudanayaasha fadhiya labada aqal ee baarlamaanka gaar ahaan goortida kuwaasi uu sheegay in ayagu ka iskareen karaan ku yimaada doorashooyinka keena tu fadhiya yaa u kordhiyay bal goortidan isku sharaxaysa isu cabeysa yaa u kordhiyay how can we survive hadda aan shaqo eegay maxa been ku noolay been ku noolay Soomaal Cabdi Axmed Karinle Kalsan TV Hargeysa xilli muddo dheer laga cabanayay in aysan magaalada Hargeysa caasimada Soomaaliland helin biyo ku filan ayaa xildhibaan Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland waxa uu ka hadlay qorshaha biyo ballaarinta ee magaalada Hargeysa ee Soomaaliland haddaba warbixinta warkaasi waxay noo sii faahfaahinayaa wariyaheena Cumar Shafi xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta wareysi gaar ah ku siinayay telefishinka caalamiga ee Kelsen TV Hotel Xaraf magaalada Hargeysa ayaa si qoto dheer uga hadlay mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa ay ka wado wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa mashruucaasi oo hadda maraya sidii beebabka loo gaarsiin lahaa xaafadaha iyo degmooyinka kala fogfog ee magaalada Hargeysa ayaa ka waramay oo ilaahay barakeeyeen ka yareeyeen in maareeyuhuna si fiican uga shaqeeya marka uu caqalad wax nagu noqotay annagu waan dhulkii waanu bixinay anigu blockan leeyahay bixiyo taangiyaasha dhigay sudan saleebani qolada bariga naga xigta waxaan leenahay waa dhulkan dad baa dhulkii laga kicin laayay waa dhul uu sameeyo ama lacag ha loo ururiyo laakiin biyaha Hargeysa waxay ku xidhan yihiin halka galbeedka ayay ku xidhan yihiin taangi la saarayo haddii taa la helo markii waa leenu saarayaa geesta kale xildhibaan Axmed Nacnac Diiriye waxuu wax laga xumaado ku tilmaamay hadallada ka soo yeedhaya mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya arrintan aad ayuu weydiisay waan maqlayay maalmahan adduunweyne waxaan u sheegaynaa annagu xamar dooni mayna u nashay dagaalna u geysan mayno wax allaali waxaa nimankaa naga dhexeeya ma jiro 1960-gii ayaanu annagu dowladnimadeedii annagoo qaadanay ayaanu ula tagnay koonfur ula tagnay wixii nagu dhacay waanu ogeyn marka waxaan leenahay dan iyo qeyrkii waxaan leenahay xuduudkan wax la sameeyey 1884-kii partition of africa markii ingiriisku qaybsanayay ee gumaysigu afrika qaybsanayay ayaa la qaybiyey xuduudkaygii baanu tegaynaa haddii ilaahayna geeyo waxaan ilaahayna geey baanu leenno nabadgelin nagu geey taaka ka gudbinay centimeter ka gudbimayn haddii xuduudka ay joojin waayaan qayladaas iyo buuqaas iyo hadalka marba bara saabka yimaada garow uu leeyay soolii sanaka laga guuro ballan waxaynu ku qaaday in garowa laga aqo raggii waddanka horeeyay waa kuwa waa sudan saleebaani waa kuwa halkaa joogay imika sudan miinan la wada baxay raggii weli waa nooliyay garowa in laga qaxi doonan ballan lagu qaaday marka waxaa leeyay danayow ragga ninkan waddankaasina waa ninkii isagoo labaatan jir waddanka horeeyay wadnahaygu baqdinta ma yaqaano waanu sinaqaanaa waan meeshiini tagaboolen horta ugu horeyn waxaan taasi u dirayaa Cali Shoombe Cali Salaan Jirde ayaan u dirayaa aan leeyahay samir iman allah inaga siiyo xaaskiisii oo shalay shil baabuur uu ku dhacay waxaan leenahay adduun wadaasa la wada marayaa samir iman allah inaga siiyo Cumar Shafi warleyska caalamiga Kelsen TV magaalada Hargeysa laanta socdaalka iyo jiisadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa kulan ay kula yeelatay magaalada Dhuuse Mareeb waxgaradka iyo aqoonyahanka halkaasi ku nool waxaana looga arrinsanayay sidii deegaanadaasi horumarka dhinaca laanta socdaalka loo soo gaarsiin lahaa warbixinta warkaasi waxay noo soo diray wariyaheena naga soo warrama magaalada Dhuuse Mareeb Cabdi Jamaal Macalin Axmed laanta afaraad ee hadda jinsiyadaha iyo socdaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan kula yeelatay magaalada Dhuuse Mareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug howlwadeenada xafiiska hay'adda
deegaanada dowlad goboleedka galmudugga si loo tayeeyo adeegyada bulshada loo qabto maadaama hay'addu ay xafiisyo kala duwan ku leedahay dhammaan deegaanada uu ka arimiyo maamulka galmudugga madaxda kala duwan ee ka qayb gashay kulankan ayaa guud ahaan iska xog wareystay waxyaabaha uu qabsoomay hay'adda xafiisyada kala duwan iyo goobaha ay ku yaalaan waxyaabaha si gaarka loo baahan yahay in la tayeeyo si wax badan looga bedelo adeegyada kala duwan ee bulshada u hayaan ama loo sii horumariyo kadib markii kulanka uu soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay gudaha xafiiska ay ku leeyihiin magaalada dhuusamareeb sugaal yuusuf kaahi oo ah madaxa laanta afraad ee hay'adda jinsiyadaha iyo socdaalka soomaaliya shirkaas oo ay ka soo qayb galeen xafiisyada ka howlgala laanta afraad ee hay'adda socdaalka jinsiyadda oo ka kooban 7 xafiis iyo xarunta waxaa shirkaasi noogu qabsoomay si haboon isagoo aan ka wada hadalnay arrimaha noo yaala oo aan laan ahaan iyo amaawirta naga soo gaartay hay'adda socdaalka jinsiyadda agaasakeeda guud isagoo aan si fiican iskugu afgaranay shaqooyinkii xuduudaha hawsha sidaan uga qabalahayn iyadoo ay fadhiyaan shirkaasi ay ka soo qayb galeen madaxdii xuduudaha adkeynta xuduuda dadka soo galaya iyo dadka ka baxaya si aan u xaqiijino dhammaan waxaan isku afgaranay hawlaha sidii loo dardari geli lahaa waxaan kaloo aan isku afgaranay inaan degmaba maalin mar aan tagno oo aan shirkaas bilaha ku qabsano iyadoo aan shirkaas bilaha aad u dardari gelinayno dhammaanteen waxaan ku soo gabarkasakid waxaan dhammaan waxaan leenahay shirkaas waan hambalyeynaynaa waxaana leenahay waana sida uu joogtada u socon doono saraakiisha kasoo qayb gashana waxaan aada ugu mahad celinayaa ka meelaha dhaadheer ka yimid ilaa iyo hobyo ilaa iyo balanbal cabudwaaq gureceel dhusamareeb cadaado dhammaan waxaan leenahay hawshaas sidaan isu afkarinay inuu socoto dardargelinta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulankan ay magaalada dhuusamareeb ay maanta ku yeesheen laanta afraad ee hay'adda jinsiyadda iyo socdaalka soomaaliya ayaa imaanaya xilli muddooyinka ugu dambeeya ay soconayeen dadaallo lagu doonayo in lagu horumariyo hay'adda socdaalka jinsiyadaha soomaaliya si hay'addu howlaha muhiimka ay u hayso shacabka ay u noqdaan kuwo tayala lana qabto xilligii loogu talagalay cabdijamaal macalin axmed kalsan tv dhuusamareeb gobolka waqooyi bari ee dalka kenya waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo lagu wacyigelinayo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi inay qayb ka noqdaan horumarka nabadda islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo dhibaato u keenaya deegaankaasi warbixinta warkaana waxay noo faahfaahinaysaa wariyaheena hiba xuseen bashiir kulan looga hadlayo nabadda loogana soo horjeedo falalka ka soo horjeeda amniga ee ku salaysan muranka dhulka ayaa maanta ka dhacay magaalada Garissa madashan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay ururka u dooda xuquuqda haweenka ismaamulka Garissa waxaana ka soo qayb galay culimada magaalada gudoomiyaha ku xigeenka dhanka amniga ee qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeen waxa nabadda iyo muhiimadda ay leedahay ka hadlay mid ka mid ah culimada subka farcooda magaalada Garissa ayba mahadla subhana wa ta'ala waxaan rabaa insha Allah ta'ala aniga oo magaca culimada ama golaha sare ee muslimiinta ku hadlaayo waxaan muslimiinta iyo dadweynaha Garissa County ama wadanka guud oo dhanba aan halkan uga jeedinay eelan nabadgelyeed nabadgelyo ku saabsan nabadgelyada saad ogsoontiin diinteena islaamka waxay ku dadaashay nabadgelyada waa nolosha bini'aadanka mid guud iyo mid gaar ahaaneed waa nabadgelyo nabadgelyo la'aan salaad lama tukan karo oo lama cibaadaysan karo nabadgelyo la'aan lama xajin karo nabadgelyo la'aan tacliin lama baran karo nabadgelyo la'aan bicsharo lama sameyn karo ee ganacsi nabadgelyo la'aan lama safri karo nabadgelyo la'aan beero lama talcan karo nabadgelyo la'aan guur ma dhacayo horumar nolosha guud iyo mid gaar ahaaneed waxay ku saabsan tahay nabadgelyada annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard fa kaannama qatala an-nasa jami'a allah sidaas u leeyahay ninki hal naf dila oo dulmi iyo galdaro ku dila adduunka wixii bini'aadan ku jiro oo dhan nin la dilay buu kamid yahay hal ruux qofki dilo adduunka wixii bini'aadan ku jiro yuu la dambi yahay nin dilo wakadhalika nabigeena wuxuu ilaahay yiri waman ahyaaha ninki maaratay nooleeyo oo hal naf badbaadiyo
oo hal naf nabadgeliyo oo hal naf khatar ka soo saaro fa kaannama ahyan naasa jamiica waxa la wixii bini aadan adduunka ku nool nin badbaadiyo la mid yahay qofka muslimka waxa la doonayaa inay asaga naftiisa u badbaadiyo ummadana u badbaadiyo khalqi ilaahina u badbaadiyo ehelkiisana u badbaadiyo ummadu ku nool yahayna u badbaadiyo ma oo nabadgeliyo ku noolaaday islaamku wuxuu noogu yeerahay nabadgeliyo labada ruuxa marka iska soo harbaxaan assalaamu calaykum nabadgeliyo korkiina allah ka dhiga way salaamtu islaamka nabadgeliyo ka dhigayba assalaamu calaykum nabadgeliyo korkiina allah ka dhigo ninkii labaad wuxuu leeyahay wa calaykumus salaam wa raxmatullaahi wa barakaatu nabadgeliyo eeb iyo naxariis eeb iyo barakadi eeb adigana korkaada allah ka dhigo hataa salaantiiba yay nabadgeliyo diinteena ka dhigtay nabadgelyadaha lagu dadaala reer gaarisow nabadgelyadaha lagu dadaala muslimiinay nabadgelyadaha ku dadaalaan reer wajeerow nabadgelyadaha ku dadaalaan reer mandheera nabadgelyadaha ku dadaalaan mamaaratay north eastano nabadgelyadaha ku dadaalaan dadka muslimiinta ah war ruux bani aadan ha dilin ruqiyya maxamed afeeyo ah gudoomiyaha ururka haweenka ayaa iyaduna sheegtay in dumarka uu sameeyay muranada dhanka dhulka ay ka jira Gaarisa waxaanay ku baaqday in si wada jir ah looga hortago wax ka qabashada arintan ururkan maanta aad arkaysaan oo women mediators lagu magacaabo waa urur muddo soo socday 3 sano ah malxada badan soo maray laakiin alxamdulillaah maanta meeshan joogna waxaan macnaha soo baxnay dibki Gaaris ka jiray sidii dhulka la isku haastay geeridi ka dhacday magaalada Gaaris dhexdeeda dhulka la isku dagaalayay arintana macnaha waxay qasitan u daareysa waa anaga haweenka oo dhalinyaradeena macnaha la isticmaalayo gabar iyo wiilba isticmaalkana waxa keenay ay tahay dhalinyarada waa usan dad shaqo la'aan iska yihiin hooyooyinkana ay aan leenahay waa bulshada laf dhabarkeeda anaga mar walba waxaan maanta u taaganahay ama mar walba u taaganahay inaan dadweynaha aan himigelin waxaan u soo barnaamaxnay inaan macnaha tusna dadweynaha dhulka ay isku dagaalayaan aan anaga ka qeyrownay dad badan oo anaga macnaha ama hooyo u nahay ama aan u nahay haween oo macnaha ragii macnaha anaga nageeyay yihiin inay ku geeriyoodeen taa awgeed anaga aad baan uga qeyroonaynaa dibka Gaaris ka socda macnaha mid shakhsiin qof uu daaray maaha kow anaga hooyadu daaraya muxuu daaraya aniga wiilkayga ku dhimanaya ninkayga ku dhimanaya walaalkayga ku dhimanaya hadna waxaad moodaa wixii wax daaraya inay haweenku daareysa marka maanta waxaan macnaha anaga suubinahayna dadweynaha wacgeyliskooda inay dhalinyaradeena magaaladan ku noor gudaha iyo banaankaba aan u sheegna macnaha nolosha inay macnaha amaan u baahan tahay banaanbaxa nabadeed ayaa waxa uu imaanaya iyadoo murnada ka dhashay gacanka hadalka dhulka ay keentay in hal ruux 27 ka hor loogu dilay magaalada Gaarisa Ibo Xuseen Bashiir Kalsan TV gobolka Waqooyi Bari Kenya gaadiidleyda ka howlgasha gobolkaasi Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay shaqo joojin sameeyeen waxana arintaasi ka dambeysay sida ay sheegeen lacaga aad u fara badan oo maamulka Hirshabeelle ay ku soo rogeen warbixinta warkaana waxay noo faahfaahinayaa wariyaheena nooga soo warama magaalada Baladweyne Maxamed Ibrahim Siyaad shaqo joojintan ay sameeyeen gaadiidleyda iyo ganacsatada magaalada Baladweyne ayaa timid kadib markii sida ay sheegeen ay xamili waayeen lacaga badan oo maamulka Hirshabeelle uu ku soo rogay gaadiidleyda warbaahinta ayay kula hadleen deegaanka bacda kore ee hoosaga degmada Mataban dhaliil ayay maamulka gobolka Hiiraan u jeediyeen madaxda ugu sareysa maamul goboleedka Hirshabeellana waxa ay ka dalbadeen in cabashadooda ay soo farageliyaan cabashadeena anaga horta waxaan ka koobanahay ganacsada gobolka Hiiraan cabashadeena waxay tahay dhibaato ka timid maamulka Hirshabeelle awgeed oo lagu soo kordhiyay canshuur saa'id ah in macnaha arrinkaas ay wax ka qabatay ay suurgeli diiday saas awgeed anaga waxaan go'aansanay markaas inaan gaadiidkanada aan xannibanno oo ganacsiga gobolka aan joojino ilaa culaysana qaadi karnaa meeshii yimiday marka waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle in arrinkaas ay wax ka qabtaan canshuur lacag $300 aan laga qaadi jiray anaga oo ku bixi jiray kontroolka kala beer qaybo ka mid ah marka maamulka Hirshabeelle ka mid ah ka gadooday ayaa canshuur in la eg intii ahaa dhigteen $300 kale markay dhigteen marka anagu lacagtii inaan bixino waa awoodi waynay siyaas awgeed ayaan shaqo joojin u sameynay oo ganacsiga gobolka aan istaajinay anaga ilaa Soomaalidu waxay tahay laba dibi meesha ku dirtay xabaa ku baabacdo anaga masaakiin aan nahay ganacsita yar aan nahay inaan marka culayska aan joojino oo si culayska wax looga qabto aan shaqo joojinta u sameynay anaga
wada kaxeynaya mid ka mid ah gaadiidka ku xaniban deegaanka bacdo kore odhankiisa aan la hadalnay ayaa cabasho ka muujiyey in wax ka badan lix saacadood oo halkaa ku xaniban yahay waxa uuna ka dalbaday in isu socodka dadkii ee gaadiidka dib loo furo aniga gaarigan meesha tagana wataa 1260 kilomitir ayaan ka yimid boosaaso magaalada Beledweyne aan ku socdaa magaalada Beledweyne u dhashay ama gobolka Hiiraan u dhashay aan igu dhibbadan 1260 kilomitir waa soo jaray hadda bacda lagu celiha bacdaada lagu celiha hadda maamulka gobolka Hiiraan ninkii u sareeyay iyo koox kale ayaguna maamul gooni sheegana meesha isku haayo gubernatoro gobolka la rabay inuu waxaas xaliyo macaaneeyeen waxba waa ka qaba waayay marka sababtaasa meeshii waa isadaari rajadaydu waxay tahay maamulka gobolka waa la hadlayaa diilahay waxaanu sheegayaa meesha saa u sareeyo gubernatoro wuxuu matalaa madaxweyne gobolka Hiiraan asaga gubernatoro ka ah waxaa la rabaa dadka dhibka meesha ka wado inuu xaliyo asugu gaadiidka lacag uu ka qaataa saa markuu socdana 300 uu ka qaataa xagga markuu ku socdo xoolo wadane ama ari wado ama loo wadane 300 uu ka qaataa intaasoo lacag uu gaadiidka qaataa marka in haddana qolo kale jid ku gasho oo isbaara kale lacag kale la weydiiyo waa dhib war waxa ka qaba markii la yeenaa nimanka haddaa lacag siiyaan la inta anaga waa idin karaaba lacagta warkiisa jawaabtu taasay noqotay waxaan ku dhaliilay meesha ninka 300 qaadanaas ii socda soo socda lacagtii baabuurta dhameeyey asaa laga rabaa inuu ammaan keeno asaa yidhi dowlad baan ahay dowladuna meesha joogta ammaana laga rabaa canshuurta iyo qarashaadkana iyadaa qaadanayso marka koox isbaar dhigtay inay suwaag degaan uu yidhi aniga jidkaan goynaynaa lama rabin waxa la rabay kuwa jooga kala beyr oo fuustooyinka u yaaliin in inta ag degaan fuustada ay rugta ku dhuftana yidhaahin adeerada ammaankiina waaye waxa lacag lagu siinaa ma laha way baabuurtaas uga dayaan gaadiidkaasaa laga rabay laakiin inta beer gadiid degaan jidkaan goynaa yidhaahin maaha wax macnaa kiini may ganacsatada iyo gaadiidleyda iskaashanaya ayaa dhankooda waxay intaa kadib ay bilaabeen inay hakiyaan isu socodka dadkiga gaadiidka iyaga oo toban deegaanka bacdo kore ee waqooyiga gobolka Hiiraan gaadiid badan oo sida xamuul kala gedisan ayaa weli ku xaniban deegaano hoosaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib markii maamulka degmada Matabaan ee Hirshabeelle dhowaan uu gaadiidka ku soo rogay qaadista lacag canshuur ah halka gaadiidka horey maamulka gobolka Hiiraan lacag canshuur ah uu uga qaadi jiray isgoyska kala beer taasi oo gaadiidleyda ay u arkaan laba geeriyood gaadiidka qaadi jiray xoolaha iyo qudaarta ee ka bixi jiray Beledweyne aroor walba iyo weliba gaadiidka ganacsiga kala gedisana wada ee dhankooda iyana ka yimaada gobollada dhexe qaybo ka mid ah ismaamulka Soomaalida Ethiopia iyo gobollada waqooyi ee dalka ayaa dhammaantood ku xaniban deegaanka bacda kore lamana oga goorta xaalku sidan uu iska bedeli doono haddii ay xaaladu sidan ku sii socoto waxaa jira walaac badan oo laga qabo in sarukac uu ku yimaado qiimaha raashinka oo inta badan loogsoon yahay in ganacsiga Beledweyne uu ku tiirsan yahay magaalada Boosaaso Maxamed Ibrahim Siyaad Kalsan TV Beledweyne dhinaca kalena maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in gaadiidleydu ay gacan ka geystaan sidii loo dhisi lahaa buundo burburtay oo ku taala magaaladaasi warbixinta warkaana waxa ay noo soo diray wariyaheena Maxamed Ibrahim Siyaad dhismaha buundadan lagu magacaabo surtaaga oo marin muhiim u ah dadka iyo gaadiidka isee kala goosha gobolka Hiiraan gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka ayaa dhismaheeda waxaa ku howlanaa maamulka degmada Matabaan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ducaale aadan cabdi garaasi guddoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Matabaan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle warbaahinta la hadlay ayaa ballan qaaday in dhowaan ay soo gabagabayn doonaan dhismaha buundadaasi gaari tan walba sidana uu mari doono horta buundada kulley waad arkaysaanoo indhihiinaad ku haysaan haddii awalna sida ahaa jirta waad ogeedeen oo maartay safaraad ku kormay jirteen ayadoo go'aan baa timaadeen marka laakiin saaka waad arkaysaan wanaagga iyo quruxda ay qabto haddii maantane qof kasta oo buundadaas mataqaan dhismaheeda ku farxayeene uu ku farxayaa marka haddii waxba idinkama qarsana sida buundadu ay tahay
buntudan waxa dhisay maamulka mataban ee cid kale oo dhistay oo wax ku sheegi kartaa ma jirto anaga oo baa dhisnay haddana weli waan daba joognaayo maaragtay inta yaroo u dhiman waan dhammaystiraynaa oo aad aragtiin shamiintadii waa ta u taalla jaygii waa kaa u degsan dhagaxi waa kaa u degsan haddee hawsheedu gebagabay maraysaa wax yar baa u dhiman haddii waxa u dhiman waxaan jecelnahay insha allahu haddii ilaahay idinka dhigo inaan dhammaystirno waana dhammaystiraynaa haddii ilaahay idinka dhigo marka haddee dadaalkii awal aan u galnaan haddana ku wadnaa marka xaalkeedu hadda meel fiican uu maraya hadda buundada guddoomiye xigeenka degmada matabaan ee hirshabeelle ducaale aadan uu sii hadlay waxa uuna dhinaca kale uu faahfaahin ka bixiyey qaadista canshuuraadka gaadiidka ay ka qaadaan oo dhowaan maamulka degmada matabaan ee hirshabeelle ay bilaabeen walaahi dhaqaalaha gaadleyda anagu mar dhow ayaan bilownay inaan canshuur qaadno marka awal hore canshuur maanaan qaadi jirin anagoon canshuur qaadin aanan qabanqaabadeeda iyo dhismaheeda u diyaar garoonin oon galnoon bilownay laakiin hadda canshuur baan qaadnaa inkastoo mataqaanaa canshuur weyn aysan ahayn oo tariifada midda noogu qoranoo weyn oon qaadnaa ay ugu horeyso $150 marka $150 oo mataqaanaa aan saddex qaybood u isticmaalno xagga mataqaanaa isxilqaanka dib u dhiska dalka iyo amniga iyo dadkii kaloo tabaalaysan ciddii aan wax la gaarno mataqaanaay oo mataqaana ummadda wixii kaloo tabaalaysan aan waxu qabanayno ayaan u isticmaalnaa canshuurtaas hadda aan qaadno iyadoo weli nala kula daba dhegan yahay oo gaadiidleydu aysan u baran degmada mataban inay canshuur ku bixiyaan oy mar walba ka qayliyaan oy leeyihiin ha nala ka joojiyo canshuurta degmada mataban laakiin waa dad aan dantooda aan weli u bixin oon ku xisaabtamin maadaama haddii canshuur laga qaadayo canshuurta markaad laga qaado waxay u baahan tahay adigana kugu anfacaysaa inay dib kuugu soo noqoto waxna kuu gasho dalka amnigiisa ay sugto dalka burburkiisa ay dhisto sidii la arki jiray sharciyana loo isticmaalo ayay u baahan tahay maser ducaale ayaa ugu dambeyn bulshada hiiraan ugu baaqay in nidaamka wax loogu qaado iyo meesha ay ku baxdo dhaqaalaha gobolka ka soo xarooda ee gacanta maamulka ku dhaca looga baahan yahay bulshada in maamulkooda ay kula xisaabtamaan si horumar wada jir ah loo gaaro laakiin dadka reer hiiraan boqolkiiba sagaashan shacabkoodu dib uguma rogmaan dhaqaalaha dalkooda laga qaadayo meesha ku baxayaan mana eegaan nidaamka ama looga qaado markii laga qaado dibadeed meesha ku baxayaan dib uma eegaan maxay canshuurtaa nagu soo kordhiday shan sanaa laka qaadayey lix sanaa laka qaadayey laba sanaa laka qaadayey maxaa lagu qabtay ma yiraahdiin canshuurtun bay iska dhibayeen dee markii anagoo waxqabadkeeda mataqaanaa canshuurtaan bilowno markaan bilownana waxqabadka aan bilownana hadda qaylay bilaabeen ayagaa laga rabaa marka inay iswaafajiyaan anagoo waxu qabanayna inay canshuurteena ka qayliyaan iyo midan wax laga qabanayn oo meesha jaymoontigoodu yaallo 34 sano buundo go-anu ay ku taallo oo teer intaas maalintii ay ugu yaraato $5,000 lagu qaaday maalintii ugu badatane $3,000 lagu qaaday hadba dhaqaaluhu siday u kala baxayeen ay ahaayeen oon ogsoonnahay marka waxaan idinka rabaa marka hadda maanta anaga waxqabadkeena waad arkaysaen indhihiin horta inaad ku arkaysiin wanaagga buundaas u qabto waad arkaysaan waxa yarkaa u dhiman haddaan dhammaystiraynaa muddo dhowne baabuur kasta tan kasta uu yahayba uu ka dilboodin doonaa haddii ilahay idinka dhigo buundadan oo ku taalla deegaanka bacda kore ee hoos tagta degmada mataban ee waqooyiga gobolka hiiraan ayaa burburtay bilooyin badan ka hor kadib markii gaari xamuul siday uu ku qalimay waxaana tallaabadan waxqabadka ah ay ku soo beegmaysaa xilli markii ugu horreysay dhowaan maamulka degmada mataban ee hirshabeelle uu bilaabay qaadista canshuurta gaadiidka laga qaado taasi oo maamulka uu ku sheegay inay ku doonayaan inay ku dhisaan kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka sida buundooyinka iyo waddada laamiga ah oo intaba burbur badan uu ka muuqanayo maxamed ibraahim siyaad tv-ga caalamiga ah ee kalsan bartamaha buundada suurtaag degmada mataban ee gobolka hiiraan xilli ganacsiyada kala duwan ay si weyn ugu soo badanayaan gobollada kala duwan ee somalilan ayaa magaalada boorame markii ugu horreysay gabar soomaaliyeed waxa ay ka hirgelisay ganacsi cusub warbixinta warka waxay noo faahfaahinaysaa nasteexo daa'uud magaalada boorame ayaa ka mid ah magaalooyinka intan dambe ganacsigooda sii kobcayo iyadoo mar marka dambeysa aad ku arkayso halabuur ganacsi oo ka dhaqangalay magaalada boorame ganacsiga jabiska ayaa ah fikrad ganacsi oo ku cusub gudaha magaalada waxaad ku arkaysaa bartamaha suuqa shakhsiyaad ku iibinaya jabiska isla goobtaana ku diyaarinaya
هدوب فيس أي واحد كم تحي هواين كسوق بورم كويس تجنع سكيرير فيس واحد هيس تبورم تشبس وها قبل جو يبي تشبس كع هل يده هبين كي يقلن كذا بمعلنتي كاسو يدك قعدوا يبصدان فيس أي واحد نقول كلا نيبرتما سوق يدو يصلح لي قاسي كوجود تشت جنع سكيدا وقارين واحد يجور بحساس إذا أي كبلو ذي جنع سكني عقدها أي بلو جوا كلا كلا نطي waxaan ku bilownay heerad uu de isku hooseeyo ilaa falaasiliyad adigu ama falaasiliyad barkeed baan ku bilownay waxaan ku bilownay african online horteeda barnaamijka labaad baan sameeyney barnaamijka labaad markaa sameeyney ma sha Allah uu sii siiyay suuqna la qabsii sameeyay ma sha Allah dadkiina way la soo qabsadeen وين حسين يعني طبعا وحويان متفقد ويان وعصر كيل وقع وافته حليا ده حنته وكلنا قاد بوسي جعلي وانتي بلو جيم خلاك بلو ذان كل يوم كائن جنس جنوب فافي ومجرد ما رب ده ما فارق ولا بس مايو إذا كم ركيا بلو ذان سيدة كولا قفص ذان والله مركيبه ولا قفص ذان وين نقعنا نودوين نجيب سنين كبعد هذا المجال دي باير برتي وحن صابتي ماله لغو سميني طبعا سوق في عينها مكان تأقدر أسكبضتها مركي مر برانج توم برجلان برانج مجال دي كصوير بضتين كما شاء الله الحمد لله وحن سمينا حلي هذا عصر كي صلاة مركي إن لقى صابحة صلاة دمركا إن صلاة قصوب بحق أيام ديارنا فرت قلبنا مركي تهي أيام سمينا إلا طبعا كهبيني مو إلا طبعا كي بركة أيام سمينا وأخوان قاركم إذا دوينا هم قالوا دبورما أو يجون هذا الصور دوي كنا عسكني قال لها تبس كنوع حوي وواحد نفتين لو ألفو كرية أو نفقله ما دام هل كان شاف كعون لها أنا كعون وايد تبس أنا وقلت لك قري لا بد من جنة دبي وصير دكتور ما دام هيك وساعة ساعة دونعني ولا لا منتك كلام وسوي شيء ذي يا دتك خوف كم هالعنا ما أنت تبص تحمل بس عشان مربوط طلبنا يا وحوي وحرم مر هاي قدم مقالدو مر كورا وايد دم بيسي لكن هرب بعدي مر مر كده بس هرب سبح سوال ها والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هرب قاعد تكبر واحد يدي واللي نوى سعنا يا سبحان الله كاني ومقرن صاي أنتوا عدو ناكسن تبي سبحان الله إرادة طلقة يوكا بحاء مقرن صا برا الله هني وحوي يعني وحيا بقى دي عاد فايدو بدن بالله هلا يا وحنا اللي يلا تكون جوابين يا أنتي تهريب يا وحيا بقى لكم أنتي سلاحين هنا لما على ذلك هو قتال لك شقيستان ويوحكوا سوكر ديال يعني مقرن صاي وحفايدة سكستبها هاتي داو ديال مقالة دبور ما يمركات كسوكن تاي وحاسوق يدا كوار كيسا حلي كستبا قناعس عسوا يسلق وقت قاسي كتشان قاضي نستيحة داو ديال ويني كالسن تيفي مقالة دبور ما وزارة مالية دي سومالي لان وحا ايكو قبتي قبالكا توقدر بعاسي قرسودي اهلوغو سوغلين ايه قبالكا سي وربعين تاوركهانا وحا ينوفا فاهين يوريهن مهاد سومانين وزارت مالیت اسومالی لانیت گان کبیرو کدرسون کوبل کتقدر کوکوبتی با عصر سودی لجسو کلی نای مقاله دبرع حرون تو کوبل کتقدر با عهنای وحصو کوبتی عیدن کعشورها بریگ وحیسگون کوبچو کاها کوبتا لجکو بی با عه وسیر کوچین ک وزارت مالیت اسومالی لان وجهرین تی با حال کسکه لیستوها وزارت مالیت کوبل کتقدر وحنا هذل دیسی کمی ده استدتن وها هل كان هوري وكل اللي مثلا وزير صدح مليون يتضاب غل يصدن يكون يشنب غل يزداد وأفرتر وهوري أن كربلي وبعا وقبل كا مجلسه وزير كماليته هوري وزير دي هوري ماليته أين سواي نقلا سوا قاي كله هل ساكا وحنو هل كان كوبي بدون إن شاء الله بسم الله الكريم صدح بغل وكل وها معها شوفي قايس لويا وحلاك رغبت بعها غالي استديت وكم ذا وحن كسر قوانعي يلا قارسيلو عشان يا مطر كيلومتر وغويجا أنت هذا وغويجا نجرب غالي يلا باتل كل أحبه إلى هاي المرحلة جيدا كمان تعرف هذا الجوع هي ما ممكن تستمر فيها هاي ربع ساعة صار ده حبلي بدأ على هاي رجعي من يا باريجا إكسام خالك على قاعدة تيجي كتبة لو ساسي بحكي المركز سطح بقرا حبوط بيكبير وإن شاء الله ما تأخذ وحان مهدلق وين سوى تشدي يا أخوان هالتي وسيد
ciidanka ilaalinta cashuuraha. Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka cashuuraha bariga Cismaan Xaashi isagoo ku adkeeyay ganacsatada gobolka Togdheer inay iska dayaan bacahan. Oo taariikh ah mar haddii ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo saraakiisha ka samgalka jooga aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa sharafta isla karaamada leh u qabteen. Waxaan noo cad oon aaminsannahay in wax kastoo hadday hub tahay oo cadow dalka ku ah inay qaban lahaayeen si ay bacaha u qabteen. Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud isagoo sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo ka ganacsata bacahan. hawshan fuliyay waxaan digniin u dirayaa cid kasta oo isku dayda omahadsoomane kalsan tv burco waa tahay daawadayaal dhinaca isboortiga haddii aan u bayrnana isku aadka champions leagueha oo indhaha lagu wada hayay waxaana isku aaday kooxa si aad ah u xifirtama magaalada Nyon ee waddanka Switzerland ayaa lagu soo gabagabeeyey isku aadka sideed dhammaadka ee UEFA champions league waxaana kooxaha ay qaarkood noqdeen kulamada ay ciyaari doonaan kuwa aad u xiiso badan ciyaaraha sida aadka ah isha loogu hay doono oo kooxuhu ay afka istari doonaan ayaa waxaa ka mid a kulanka adag ee dhexmari doona kooxda Barcelona oo soo dhaweyn doonta kooxda Manchester United halka Tottenham ay la ciyaari doonto kooxda Manchester City oo waddanka England ay ka wada dhisan yihiin Liverpool ayaa waxa ay noqon doontaa mid soo dhaweysa kooxda FC Porto Ajax iyo Juventus ayaana afka istari doona taasi waxa ay ka dhigan tahay in labada ciyaaryahan ee Lionel Messi iyo waliba Cristiano Ronaldo oo kali ah ay isku arki karaan xilliga finalka ka horna aysan wax il ah isi saari doonin laakiin kulanka aadka loo wada sugayo waa kulanka dhexmari doona kooxaha Barcelona iyo waliba Manchester United oo si aad ah indhaha caalamku ay isha ugu wada hayaan maadaama kooxahan horay kulamadii ay isku arkeen inta badan ay ku awood badneyd kooxda Manchester United oo la aaminsan yahay in si mucjiso ah sanadkan ay wareegan ku soo gaartay isku aadka dhinaca Europe League oo sidoo kale lagu dhawaaqanaya ciyaarta sida aadka indhaha loogu hay doono ayaa waxa ay noqon doontaa ciyaarta dhexmari doonta kooxaha Napoli iyo waliba Arsenal Villarreal iyo Valencia waa isku dhaceen Benfica iyo Frankfurt ayaa sidoo kale afka istari doona Chelsea ayaa waxa ay ku nasiibsan doontaa oo safri doontaa dhinacaas iyo Slavia Prague halka Arsenal iyo kooxda Napoli ayaa waxa ay noqon doonaan dhinaca Europe League-ha kooxaha ciyaarahoodu ugu adag tahay waxaana la wada sugu doonaa kooxda labadooda soo baxda laakiin Chelsea iyo Arsenal isma arki doonaan meel ka sokaysa finalka hadii ba isla gaaraan halka warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada London masaajidada ku yaala magaalada London ayaa amnigooda si weyn loo adkeeyay waxaana arintaasi ay ka dambeysay weerarkii ka dhacay waddanka New Zealand ee ay ku dhinteen dadka aadka u fara badan kadib markii lagu weeraray masjid ay ku tukanayeen duqa magaalada London ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in masaajidada ku yaala magaalada London la geyn doono ciidamo aad u fara badan waxaana la geeyay maanta masaajidada ciidamo aad u fara badan oo la sheegay in ay sugayaan amniga masaajidada ku yaala magaalada London si looga hortago weeraro la xiriira weerarkaasi oo dhinaca dadka ka soo horjeeda dadka soo galootiga iyo muslimiinta ay geystaan amniga masaajidada ayaa si weyn loo adkeeyay waxaana duqa magaalada London uu sheegay in ciidamadan ay ka mid yihiin kuwa loogu talagalay in ay ka hortagaan weerarada dadka hubaysan ay geysanayaan daawadayaal warkiyood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa intaa warkan warka xiga kulmi doona dhammaanteen waxa idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin hoow maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino waryaan ree kala maan ayaantan hawshii kismaanyo hoggaankeedu hayeen iyo hogoshii ka daaysay karadii ma biyey hogolaas hogolii ku horeeyday ku wadaasi nairobi hogdii iham hamtiye heesadii aan daga dambooyti war kismaanyo garow way bareejaysay shirki lagu qabalahayna waa joojisay aryaanaha waxaa la yiri kismaanyo xala albaabada leesu xirtay oo meeshaas tuq ma lagu noqonino waxaa albaabada isu xirtay khayre oo axmed madoobe raba inuu khayreeyo iyo axmed madoobe raba khayre inuu madoobeeyo war fahadna kamid u ahaaye labadaba ma la fahdeeya aryaa waxa dhan in la farmaajeeyo la rabaa in dhageenso khayre wuxuu yiri yaa la yiri beentay nin lehe al sayid axmed dhuxulow hawshan ad wada isaga hir doorashad dambana ha gelin horeyna intaad madax u aheed allaha kugu anfaco aga ma eega shiiqii laga dhigi rayid axmed madoobe mugaasow yiri wasiir oo maar doorashadan yow ka mid naqan nin oo sidii lafta gareen maha ayay ka dhicin raysal wasaarow hadda intaas waaye xanta kismaanyo iga soo gaarta runa ku suga warnimayo baydhabayo kismaanyo xagga erayada deris bay ka yihiin oo eega iyo geega ayay kala yidhaahdaan xagga deegaankana deris ayay ka yihiin xagga doorashada iyo maamulkana waa in isku dariiq la marsiiyo war safarkii khayre iyo soo dhawayntii axmed madoobe aad ayay u sarraysay laakiin sagootinta inay aad u sarreyn doonto ma hubno sababtoo ah axmed madoobe wuxuu rabay baa la yidhi in laba sano maamulkiisa loogu kordhiyo oo la yidhaahdo inta jubbooyinka shabaab laga xoraynaya doorashada lama geli karo khayrena wuxuu rabay meeshaan al-shabaab ninka ka saarnahay annagaa u soo wadnee iskana so muddaad ku daashay walaana waxaan ka baqayaa ra-iisul wasaare khayre markuu kismaanyo ka soo duulo sheekh axmed madoobe inuu shir jiraayad qabto uu yidhaahdo balantii waa ka baxay warnimayo anna waxaan ka baqayaa in axmed madoobe uu maro waddadii shariif maray sababtoo ah khayre markii ugu dambaysay oo baydhabo shariif ugu tegay taygii uu xirnaay ayuu hadda kismaayo u xirtay warnimayo walaasan moogdin ajar shirka madi lenfadheeday arbaawa haytay aw shariif madi dariishada ku biyaayin arbaawa haytay lenseeday war madaxweyne farmaajaba shirkii huura kenyatiya isaga lagu wada hadashinaya nairobi arbac u galay shirkii madaxda afrika ee kambaalana arbac uu ka khudbeeyey marka arbacay arbaca looma dhowaada iska ilaalisho aryaadaha waxay ku soo dhacday arbaciyo isniin iyo axad miiska dhaafnaa afti laysu dira iyo erga miiska daynaa aniina may baa xasuusday ayaa mahan ilaahay eed male midoodine waxaa aniga iiro jaaitimaade warnimayo sidaas maahane heesta waad ku ciyaarteen waxayna tahay arbaciyo khamiis iyo jimca mayska dhaafnaa khudba laysu sheegiyo cirka maysu tuurnaa war waxaan maqli jiray orgii fuullayaa iyo qabaal mii ka dhiganaaba todobaadka waa inaan samada aadnaa war cabdirashiid xidig wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa musharaxiinta inuusan mid la safan cabdiraxmaan raabina wuxuu yidhi madaxweyne jubbaland aniga waaye dadka iscalee masaaraya cagta ha dhigeen war xildhibaana miinjeeso wuxuu yidhi booqashada ra-iisul wasaaruhu kismaanyo ku tegay waa sharci darro magaalo sharci darro lagu haystona in ra-iisul wasaaruhu booqdo ma ahayn waxayna ka dhigan tahay madaxda carabto qudus oo israa'iil haysato booqasho ku taga yaa miinjeeso saa wax ka naqdeen degmooyinka waddanka tii la rabaa la tegi karaa ma kismaanyo u maleeya dal shisheeye tii la rabaa la tegi karaa waa adiga leh bu'aala ha taga ra-iisul wasaaruhu car nimanka jooga ha u banleeyeen inuu taga anaa ku tusaya war aana helo in langi masaarahaysi uu sii lafaday inuu geedo binaayo jafa hoy hoy lamgalli yonkaanayti raadiyo kulmiya waxaan ka dhegaysahay madaxweynega oo somalilan musqow dhan masahay magaciisa waxaas yidhi gooni ujoogsika dhuwaato waaye waxaas kaloo yidhi madaxda soomaalida markiin dhahna noola warama oo ninka leeba nagu jirtiina maxaa idinla warame inay dhahayeen waxaas ku dari tumiyo sagaalka oo bishaan gaana meel la dhahayo oo afrikaankan umudaaye aan ku warameynaas yidhi unuku io soomaali sabbiixi warkaaga haddoo maqli lahay beriga ciilowsan la seexa lahayn waryaha 19-ka bisha gaana kula hadlaya madaxweynaha soomaaliya safara nafta ka qaaday iyo qudbo goormuu nasanaya waa safar dheer maxaa loo wada gelaa golweynaa tan ee ma lagu wada hadlo sagaaran waa ku casuumaynaa warnimayo ani waxaa igu yaabudnahay sarkaal madaxweynaha magacaabis ka sugaaya magaasba wuxuu yidhi kol kasta madaxweynuhu safar ka yimaado anigoo magacaabisteyda sugayo haddana baxa waxba lama socotiine shirka gaana ka furmaaya
waxaa laga qaadi rabaa hees ajeeb ah heeskaasina waxa uu yahay isma huri kareyne isuka yakeena isma huri kareyne isuka yakeena ana waxaan ka cabsaha in hees kale laga qaado ah isma fahmi kareyne inna kala kaxeya isma fahmi kareyne inna kala kaxeya muusbi heesaas ay doonahe war gudoomiyaha aqalka sare abd xaash abdullah wuxuu yiri madaxweyne ismaaciil umar geel ayaa muqdisho ku soo wajahan meeqadeel haw noogu deeqahe war 33 sano kor nin geel dhacay oo ilaahay tawfiiqda waafajiyay ayaa hadda ninku geela ka dhacay wiilkiisa iyo iskool digdiga ka dhigta u soo celiyay geel iyo intii ka badan war wiilka iskool ka dhigta yaa geela uu ilaalinaya hadda loo keenay war dalanka dhig uu lagaado leere geelana deersoy ariga geel ilaalis waa laga tago garaashada in lagu xareeyo baasta lagu siiyaa aanu xor la laga soo lista geel kuul macas ka saakurtan kaas gurugtay warwarka naga dhaxgelayna dhageysta ismaaciil umar geel markuu xamar yimaado abd xaash wuxuu asaga aqalka sare noo furayo oo haddana waxaad leedahay ismaaciil umar geel madaxweyne ka dhigtay aqalka sare yaa muga aqalka hoosana yaa furaya aqalka dhaxana ma iska xiraanaya war soomaaliya war ma haysana dadkeenni cid kasta waa leenaysa aadugiisuna waa bad ganacsiga ugu badan oo soomaaliya yimaada waa cunto dhacday daawo dhacday cabitaan dhacay darooga dhacday waxaasa maalin kasta la keenaa marka waxaan la yaabanahay aawo guddigii fayadhowrka iyo quality controlku maxaa loo samayn la'yahay oo wasaaradiiba ay qusaysay uga jiifaan shaqadaas war qaraxyadan dhacay oo nala ku ridayaa nooga daran way walaahoo masiin ku dhiyeen mahagaataana maynka fiirsatan yaa guddiga fayadhowrka golaha wasiirada hor yaala mugdhowaana la ansixiyahay caadi raaca idinka war gabaygii abwaanka ma dhegaysadaane walaagii dhii dhulka laka fiiriya email la hadhaafi waxaan idin dif muuqatiyo dandarada ku taal oo lagu dayacay olaha daahday baa ku duqowday oo daandaamise duulkii lahow nabadda u degdegaha ku diirsate anna waxaan dhihi lahay intay shaaxa reer baadiyuhu baraf ku yidhaahman bustiyii ayaydiis intuu wiil barkaday haysto dowladnimo bidhaantiyo awood buuxda waa weli anna waxaan dhihi lahaa dhagar iyo dagaal dhiraran oo dhumuc iyo miisaan leh oo calaawo dhowr lii wato dhac iyo boobdoon ah ayaan dhagar ku daafacahayaa aan dhabta ahayn anna waxaan dhihi lahay hoow ciidan jaha waa reersaano jornaatii waayay waa jiraan ciidan jaha waa reeraayo jornaatii waayay waa jiraan haye war ciidanku ma jaha wareereen lacagti baa kama diga haa kugu jeed warkay ku dabagalay wariya beesalaam ma siin haato ciidanka beesalaam ma siin walaal lacagtooda yaa cunay ابتنا الله أستره kowsta talaati dish xun oo ah darbaalo guriga ka daldalooyo tabaylo ruuxaano hadba gees u dilaamiyo uma baahni dawaane adigoon kuma daalin war maxaa tiri dabadeedna ka fiirso dulahaan tv-yada oo dhan wararkii dalka hooyo dibadda soo tabiya ciyaaraha uu ku daraa waxa door baca jiibi